بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. وأنا سلام صاحبي ملك سو أدونك جوجتان أصحابكن بلوي muuqaalkan waa muuqaalkii 17 ee barashada MS Word. waxaad ku baran doontaa sida loo soo gelinayo shay kala duwan MS Word gudahooda, sida video loo soo gelinayo, sida audio ama maqal loo soo gelinayo, sida PowerPoint loo soo gelinayo, sida Excel loo soo gelinayo, sida PDF loo soo gelinayo, waliba adigoo isticmaalayo Word document oo waliba hal meel ah dhamaantood isku keen kartaa. haddii aad hal hab fahanto dhamaan waa wada fahanto isku mid waaye dhamaantooda hal meel laga isticmaalaa kaliya ila dhamayso muuqaalkan. waxaad tagaysaa insert ayaad ku dhufanaysaa, kadib waxaad ku dhufanaysaa objects shay soo geli. halkan waxaa noo dooran create new mid cusub samayso, laakiin new rabna waxaa leedahay create from file. halkan aad leedahay marka browse, halkan ka soo geli. tusaale ahaan halkaas hoos u soco, waxaa u horeeyay video qaybta video eegay video saan ku dhufanayaa, video halkan ka raadi tusaale midkaan ku dhufanayaa, kadib insert ayaa leeyahay okay ayaa leeyahay. marka xoogaa wareegsanayaa, kadib waa uu soo galayaa insha Allah. waa kana hadeer videogii waa soo galay. waa kana videogan inuu shaqeynaa inkaas ku fahmaysaa, double click ku siinaysaa kaliya, double click ku siinaysaa videoga. waa kan marka uu ku soo baxo folderkan oo dhamaantiisa iswato waxaa leedahay open ayaa leedahay. marka ifur ayaa leedahay open ku dhufo. waa kana marka videogii oo uu soo kacaya darajada oo dhigeysan kartaa. videoga waa sixir kartaa sidoo kale, ama waa ka laaban kartaa, mid ka had waa isticmaali kartaa cancel ayay leh. waa kana video haddii u baahantay double click ku siinaysaa. maqal waa soo geli kartaa, PowerPoint soo geli kartaa, insert leedahay, kadib waxaa ku dhufanaysaa tusaale hadeer home-ka ayaan joogaa, halkaan aan joogaa, waxaa rabaa inaan soo geliyo u baahanahay wax meesha u baahantay inaad dhigto ayaad tegaysaa. tusaale inter leeyahay, halkaan aan rabaa inaan hoostaan dhigaa u baahanahay, insert aan ku dhufanayaa, kadib waxaan ku dhufanayaa objects. waa kan create new file browse leeyahay. marka halkaan soo geli tusaale document PDF PowerPoint oo kale u baahanahay, waxaan leeyahay download diskeeda documents oo koona PowerPoint-gan ayaan u baahanahay. tusaale PowerPoint-gan ama PowerPoint kale oo door kartaa, kadib insert ayaa leeyahay okay dhe. marka waa kan hadeer PowerPoint slide-kii ugu horeeyay ayaa ku tusaya. haddaad u baahan tahay in PowerPoint-ga asigana aad aragto, double click ku siinaysaa. okay dhe. waa kan PowerPoint-ga oo wada kartaa. waa kan escape leedahay marka kalaabanaysid. haddaad u baahan tahay in PowerPoint-ga aad wax ku dardarto adigoo meeshan joogo, raadkeeda u leedahay, kadib waxaa ku dhufanaysaa preset object, kadib edit ayaa ku dhufanaysaa. wajida edit markaan dhaho waxaa qaybtan kore waxaa isku bedelaysaa PowerPoint-ga isku bedelaysaa okay ayaa leeyahay. waa kan hadeer waxaan joogaa PowerPoint-ga kan close leeyahay. marka waa kana waxaa ratid ayaa ku dari kartaa, kana jari kartaa. waa kana anuu isticmaalayo Word document-ga. Word document haddii u baahan in bedelan meeshaan ku dhufanaya kaliya, meesha banaan waxaa isku bedelaysaa Word document. waa kaasa meel banaan ku dhufo Word document isku bedelaysaa. haddii aad u baahan tahay sidoo kale waxyaabo badan waa soo gashi kartaa. halkaan aad tagayaa hadeer PDF asigana waa soo geli karaa. insert ayaa leeyahay, objects ayaan ku dhufanayaa, PDF-ka create file browse documents ayaa joogaa, qaybta download iskigay documents PDF-yadan mid iska soo qaad, kadib insert leh okay dhe. marka waa kan PDF-kan taa ayuu yaala asigana double click ku siinayaa oo been leeyahay. waa kana PDF-kii ayaa la furayaa. waa kana waa PDF-kii oo diyaarsan waaye. wax walba marka waa soo geli kartaa oo lagu isticmaalayo. intaan dhan waa soo geli kartaa PowerPoint, Excel, PDF iyo maqal iyo wixii lamid ah. waa ku mahadsantahay daawashada muuqaalkan. wadaan la wadaaga asxaabtaada. mahadsanid.